نيو أنا هاي وحق قرصة قبرت قريئة هاي ما حكوا دارتي صوبته نيو قبلها سنة كان جرى الصومالي جوجا ما عرفت aku dah hari mau lo soal kan hari mau arak tay dakan kodi wuxuu barnaamijyadu ما يعني وما عرف لك وكوريو ده صاحبه guriga waa gartay markaad doqaantida qiimeeyo ani gabarta kaliya ma doon reen waa gabar ani Soomaali ah wiil Soomaali ahay gabar Soomaali door la yahay waan idin salaanay asxaabta qiimiga qadarinta naga mudan maanta barnaamij wareysi dadweynahan dhaxmari doonaa maadaama ay nagu soo qaxaan gabdho fara badan oo Ethiopian iyo Tigray ah maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan ay doob u badan yihiin bal jooskaaga muxuu yahay gabar Soomaali iyo gabar Ethiopian keebaad guurso lahayd nala socdo marka wixii aan kala kulanno soo dhawow saaxiib maadaama ay dalka ay ku soo qaxeen gabdho fara badan oo Tigray iyo Anfar iyo Ethiopian ba ah keebaad guurso lahayd dooqaaga أنا ما حقول لها قولي لا لطي وأنا قاعد أقانو ما فهمت قول صومالية صومالية فهمين ده متى يطلع قانا وقتي ويو متى أنا قال له توديك يا كويستا أديات أي سودو صاحب وندوه هاي أديات وندوه هاي سؤال شيء وديسي هدي عن كجوابه تكريا صومال ما ده قبر تكريا قبر صومال تابع كورسلهد طبعا أنا جا مركان دوقي كهذا تكريا تكريا ما حكوا دارتي أديات بيقرحين وقصة صومالي يجي نقرحين بس قفل بدوق ولا سما أنا كدوق تكريا واي تكريا واي تكريا واي سوي أكو دارتني واحد لو مثل ما كنت حق مايا حق بارني ما قبلنا بباريال واي صومالي marka waxaan ku doorto waxa waaye waa gabdho qurux badan oo iska ma sha Allah oo dabeecad oo baariyaal oo dabeecad fiican adoon ku salaam waa mahadsantahay aad u mahadsantahay saaxiibkeen walaal soo dhawow wadhaw walaal magacaadu iyo saddexan iyo magaca Abdullah Ismaan Ibrahim ma sha Allah santahay waxa la isku haastaa su'aalo sooda gabdho Ethiopian oo soo qaxeen waa gartay tag guursada Soomaali Ethiopian فرق وين أو دحية سومالي إثيوبياني waxaan guursan lahaa boqolkiiba boqol gabar Soomaali ah ma sha Allah ma santay maxaa ku jeclaatay macnaha tuqnacay tagaabtu gabadha Soomaali waa igu af waa igu diin waa igu dhaqan waa igu dhiig soo marka ma aqaano waxaan aniga oo ugu tago gabar kale oo ajnabi ah ugu tago still I don't know ma sha Allah ma san wiilka wiil sharaf leh gabdhaha Soomaaliyeed aad garab u sii aad u mahadsantiin maruusaaro runaantii waxaan arkaynaa in mataqaanaa dadkii markii aan dhalinyarada su'aalihii weydiinay waxay leeyihiin inta badan gabdhaha Tigray aan rabnaa maxay ku doorteen aad dhihi kartaa aad laftirka markaa wax ka weydiiyo adiga su'aal ku weydiiyaa wiilasha kamid tahay Soomaaliyeed mid ka taaqo sax waaye asxaabta anigana maadaama aan dhalinyarada kamid ahay dooqaygaan ka hadlayaa aniga horta Tigray lama dhaqmin mana arkin laakiin Soomaalida waan arkay waan afaqaanaa oo sidoo kale waxaan dhihi lahaa aniga waxaan dooran lahaa maadaama aan Tigray wila arkin gabar Tigray aan dooran lahaa waa maasadin bas waa ka furray magacaygu waa Deeqo Ismaaciil Cabdullaahi waan dhawahay walaal qaali waan dhawahay waxaan ka soo degmada jir gaar ahaan Bulxuey markaad doqaantida qiimeeyo ani gabarta kaliya ma doon reen waa gabar ani Soomaali ah wiil Soomaali ahay gabar Soomaali door la yahay waa maasantahay sababaha aad ku dooratay maadaama Tigray ma taqaanid ma macna ma luqadooda ma aqaan xagu qasbaa laakiin waxaan lahaa gabdhaha Tigraygu waxa leeyahay gabdho waxa waaye baariyaal ragay u rooyihiin cagaha lagu subkaaya timaha lagu shalnayna waxaana la sheegay gabar Soomaali inaad keen laga yaabay waa ka keensan kartaa kalsooni wax walba kalsoonida ka weyn Soomaali waa ka keensan kartaa sida aan aaminsanahay waa mahadsantahay fikirkaaga saliimka Soomaaliya Soomaalida Tigray maxaa ku jeclaatay waa la iga sheekay mar ma ogtahay waxa la murugo waxa la taasho murugeeda saaran taas baraxti joog wallahi waxaan dhihi lahaa aniga gabdhaheena Soomaalida way fiican yihiin laakiin xoogaa way madax adag yihiin la yiri sidaas ay Itoobiya ku dooran lahayd ma sha Allah waxaan ugu soo biray makaanigii ugu macnaha ugu shidnaa ama ugu activesanaa gaar ahaan degmada magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan Soma gaar ahaan agaarka lambar 4 waa bari soo dhawow dooqaaga gabar Soomaaliya iyo gabar Ethiopian teebaad guursaleed
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وموسى قلقات موسى محمد قعال نيو أنا هاي وحق قول سلا قبرت قريئة haye maxaa ku dooratay sababto aniyo gabdhaha sanadkan jiro Soomaali jooga ma aragtay maya no sababta gabdhaha Soomaali sanadkan jooga ma aragtay niyo tee aragtay basirid kulay ku soo buruus ku bursay marka kuwaas xoogaa ma sayr ma yaqaan leeyahay xoogaa waa 5 2 4 5 waa la soo karaa macnaha saas la jiliga marka maadaama la soo karnaa kala la soo karo saas la jiliga macnaha ay ku doonaa macnaha ku door hore ma la soo dhaqantay hore ma aragtay dhaqankoodii wuxuu barnaamijyadooda maya niyo ma arag laakiin waa ku riyooda saaxiibo waa ku riyooda waa gartay waa baasatay fikirkaaga sareemka aad ugu baasatay sidoo kale su'aasha xigta waxaan weydiin doonaa Marwo Sahro ila socoto dhalinyaradu waxay weydiinaysaa ma guursan lahayd gabar Tigray ah aniga ayadaan weydiinaya marka ayada inay guursan lahayd ayada wiil Soomaali iyo wiil Tigray ah kii ay guursan lahayd su'aasha ayada ku soo hoobatay ay Marwo Sahro soo dhaw أنا صومال وجود حد Tigray دبدي waa gartay أصحابك حلقة أو ما هو دقيقة ما هو جوجا بجلاي aye والحين باهل يا إما ذاك الهيل waa baasatay fikirkaaga saleemka Marwo Sahro weydiinay runaan si fan ay ugu jawaabtay جربانو كقبلهين هذا بالين هاي aye برنامج كسمه نقول جربان waa gartay ما عرفت قبل وين Tigray قول laakiin ani hadda waxaan siyaabaha hadda aan hadii aan ku celiyo برنامج نقول جربان marka waa maasantiin asxaabta maanta waxaan mikrofoonka la dhaxmarnay dhalinyarada gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinayno fikirkooda ah maadaama ay nagu soo qaxeen gabdha aan Soomaali ahayn dawladda dariska Itoobiya ama Tigray ay nagu soo qaxeen ma guursan lahayn oo ma soo dhaweyn lahayn mudooqaagu suma tahay gabar Soomaali iyo gabar Tigray ah teeba jeclaa lahayd run ahaantii fikradahaas jawaabihii ay ka bixiyeen waad wada arkayseen run ahaantii waxaan filayaa inaad ka wada hesheen haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe iyo like iyo share hala share gareeyo wiil Soomaaliyeed hal su'aal si maadaama maama ahay yaan inta isku hadlaysiin gabdhaha Tigrayga hadda wadanka nabad naqaha hada ku way wada naqahayaan gabdhaha Soomaali qaaliga ku naqahayaan wajidi ma gaali markas qabda taas ay dhilaan Marwo Sahro waxaan ugu sii diraysaa gabdhii waxa leeyahay qoladan haday nabad helaan hadii dawladda hadda diray heshiiyaan gabdhahaas way laabanayaan marka lama huraan waa cooska jiilaal cunuga ku dhashaba cunuga ka qaadahay ma cunugayga waa ka reebanaa oo beelana cunugayga anaa beelanaya ma arkaysid waa maasantiin fikradaha quruxda badan ee maanta aan idin soo ururinay inaad ka wada hesheen aan filayaa hala share garay video waa maasantiin